muddooyinkii u dambeeyey magaalada Berbera waxaa ka jiray xaalada isbarkan, kuwaasi oo la xiriiray saldhigga milatari ee dowladda Imaaraadka Carabtu doonayso iyo weliba cabashada shaqaalaha dekedda, taasi oo marar badanna ay ka dhasheen mudaharaado. Magaalada Berbera hadda ammaankeeda aad ayaa loo adkeeyey, waxaana ku sugan taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada booliiska Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle. Haddaba xaaladda guud ee magaalada waxaa faahfaahin iga siiyey gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, oo aan waraysi la yeeshay. Waxaa weydiiyey bal inuu faahfaahin ka bixiyo xaaladda guud ee gobolka. xaalad wanaagsana, xaaladda guud aad bay u fiican tahay, boqolkiiba boqol. Ammaankana waad aragtay, oondhahaagaad ku aragtay, waxaa kale ood aragtay horumarka gobol ka socda. Aad iyo aad bay wanaagsan tahay, boqolkiiba boqol. Magaalada Berbera meelo badan waxaa la tubay ciidamada booliiska. Gudoomiyaha ayaa weydiiyey bal sababta keentay ciidamadaasi dheeraadka ee magaalada la tubay. Ciidanku ma ahin ciidan horta meel kale ka yimiday, waa ciidankii awalba ka howlgeli jiray. waxaa ka socda wadooyin baa qaar ka socda, wadooyinkaa ka socda qoladan dowladda hoose waxay bannaynaysaa, wadooyin bay bannaynaysaa. ciidankaas waa ciidamadii la shaqaynaya wadooyinka, laakiin ciidamo kale oo loo dhigay si kale maah. badi dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil ayaa saluug xooggan ka muujinaya xukuumadda madaxweyne Siraanyo. waxaa gudoomiyaha weydiiyey bal rajada uu xisbiga kulmiye mar kale ka qabo inuu cod ka helo gobolka Saaxil maadaama cabasho xooggani ay jirto. arrintaas reer Berbera iyo xisbiga kulmiye waxay isku seegaanba meesha ma yaallo. reer Berbera aad bay xisbiga kulmiye u jecel yihiin, aad bay noo soo dhaweynayaan, waana waxaad og tihiin maanta mustaqbalka Soomaalilan meesha uu maraya aad og tihiin. labada arrimood ee nagu soo biiray ee awal shareekada aan leenahay uunbaa laga wada hadli jiray, laakiinse DP wolo caalamka intaasoo dikadood gacanta ku haysii baysiya markay nagu soo biiraan, dadweynaheenna wacdigelintii la wacdigelin lahaa ayaan imika u wadnaa insha allahu tacaala, arrintaasina cagahan u dhigi doonaa. barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, oo aan wax ka weydiiyey saldhigga milatari, waxa uu si kooban iigu jawaabay sida tan. taasi xukuumadda u taalla dadweynaha reer Berbera ama gobolka Saaxil, waxaan u dirayaa in ammaankana aan sii wala xoojino, horumarka gobolkana laga wala qayb qaato. reer Berbera maanta badrow waa timiday, waxaad og tahay, ayaan u malaynayaa dubadii yareed inay noqotay. qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil oo si hoose aanu la sheekaystay waxaan weydiiyey bal hadda sababta soo celcelinaysa cabashada gobolka Saaxil ee inta badan ay ka cabanayaan xukuumadda madaxweyne Siraanyo. waxaanay arrintaasi dadweynuhu u aanaynayaan mas-uuliyiinta xukuumadda madaxweyne Siraanyo ka mid ah ee ka soo jeeda gobolka Saaxil, kuwaasi oo ay sheegeen inay gobolkani iyo xaaladdiisa ay ka warla'an yihiin. Badri Koosaal Maxamuud, Telefishanka Caalamiga Star, magaalada Berbera.